bashka hore u soco walaal waxaan ku weydiiyay waxaan ahay macallimad quraanka iyo culuumta shareecada dhigta shaqo ma ka helayaa qadar ii soo jawaab walaal abowe marka hore waan ku salaamay qadar shaqooyinka laga shaqeeyo ragga iyo dumarka ma la siiyaa mise shaqooyinka qaar waxaa jira ragga bes loo ogol yahay abowe gabadh keligeed guri ma kiraysan kartaa dadka neersiga ah in ay qaadanayso ayaan maqlay qadar saaxiib maxaa kala socotaa inaan soo ablaygareeyo ayaan rabaa jawaab ka soo bixi assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu anigoo walaalkiina bashka bashiir oo idin leh ha lagu soo dhawaado youtube channelkayga haddii aad tahay markii kugu horeysa aadna soo booqato fadlan ha iloobi inaad subscribe bacbac ku siisid video waa laygareey aada u maadsan tahay sidoo kale maanta horta waxaan kaloo rabaa inaan ka jawaabo su-aalo layga soo weydiiyay dalka qatar maadaama horta ani waddankan aan ku noolahay sida ii muuqato asxaabta dad badan oo hadda waxaa nagu soo biiray maasha allah waana soo dhoweynaynaa oo aada u jecel una xiiseynaya inay imaadaan dalka qatar dalka qatar waa maasha allah horta waa dal aada u wanaagsan maasha allah dee qof walba adduunka haddii joogan aldistime meeshii wanaagsan ama horumarna laga samayn kara ayuu jecel yahay information inuu ka helo inta uusan imaan so marka hadda waxaan sii gudagalaynaa su-aalaha la iga soo weydiiyey mostlina waxaa saa hore idin kugu sheegay su-aalaha wixii isku eg ma soo qaadan doona halka video aan mar walba su-aalaha ugu jawaabi doonana yacnii dhowr su-aal ayay noqon doontaan maayo su-aalaha dhan waan soo wada qaadana haddii aan dhahaa videogeenaan dheeraanay idinka idaawanay dabcan ma jeclidiin video aada u dheer inaad dhammaysataan soo si videogeena qof walba oo uusan ugu caajisin ay u wada dhammaystaan dadka su-aalaha waan soo koobi doonaa laakiin adiga idaawanaya haddii aad jeclaan lahay su-aal ku saabsan aad rabtid in lagaaga soo jawaabo oo ku saabsan dalka qatar commentiga kusoo qor haddii aan videoga aan soo qaadan video kale ayaan soo qaadan doonaa yacnii dadka aan commentiyo su-aalahooda aan hore usoo qaadan waan soo wadaa waan soo qaadan doonaa ha is oran yacnii su-aashaada waad soo qortay lama soo qaadan marka hana iloobin liketa sidoo kale sii sheer garey sheerta aada u jeclahay dadka waxa sheer gareeyo like gareeyo commentiga aada u jeclahay sii yacnii aad soo su-aalahaan gudagalaynaa marka ka mid noqo tiamkan quruxda badan ee bashka bashiir marka aan gudagalna su-aalaha su-aasha koowaad waxaana soo weydiisay gabar waxay tiri abowe gabadha keligeed guri ma kiraysan kartaa mise looma ogolo haddii aan loo ogoleyn faamil ii joogin sideen guri ku heli karaa waa su-aal aada u wanaagsan marka su-aashan dhagaha u fur si fiican u dhegayso haddaad dumar tahay aaday ku anfacisaa marka haddii aan usoo laabtay jawaabteeda waxay tahay dalka qatar horta gabar keligeed intay guri kiraysato degi karta ma jirto waa mamnuuc qaynuuniyan weliba haddii ay sii tahay gabar muslimad ah lama ogolo mostly gabdhaha ama waxay la joogaan family waa waddan muslim lama ogolo yacni gabar inay guri iska kiraysanayso oo iskaabulo oo yacnii whatever haddii ay shaqayso waa kambanigay u shaqayso ayaa guri siinaya accommendationa loo sameynaa accommendationka loo sameynaya gabdhahana gaar wiilashana gaar marka waa dal muslim maasha allah waa la ilaaliyaa dee diiniyan lama ogolo gabar keliga intay guri iska kiraysato dee wax walbaa dhici kara sooma soo horta gabdhaha lama ogolo haddii siday ay sheegtay shaqana ay rabto aysan familina meesha u joogin soomaali mostly way isqaraabaystaan qaraabo ay raadin kartaa kolley ay kusoo degto yacni qaraabada haddii aad yacni kor iska taqaanaan ama isbarataan intaad connection aad raadisid aad ku imaanaysaa kadib shaqadaadii magaaladaada ayagaad la joogaysaa wixii oo garaam oo ama aada u baahan tahayna ayagaad la baxsanaysaa haddii aad shaqo bilowdo then ayaga saas unba samayn kartaa haddii aysan family kuu joogin gabar marka waxaan dhihi karaa fursadeeda aaday u yaartahay mid kale option kale banaan ayaa jira gabdhaha shaqaday ama shirkad toosa haddii ay ku keensato ayda guri ku siinaysa gaari wax walba meesha sida aa shaqada ku tagilaad ayagaa marka mas-uulka marka su-aashe waxaa main pointiga waxay tahay gabar
oo ma si toosa oo ayda ay isku maamuli karto like rag oo kale ma jirto. Imma waa inay family ay la joogtaa, imma inuu company si toosa u keeno uu siiyo guri. Waa ka su'aasha xagga soo baxay, sorry waan ku dheeraaday. So su'aasha labaad aan u gudagalaa, su'aasha labaad waxay tahay asalaamu calaykum walaal, waxaan ahay friendis cusub caawa ku bartay maasha allah, marka waxaan rabaa inaan qadar dego, waxaan ahay hooyo iyo laba caruur, saaxiibkayna waa macalin dugsi ee meesha dugsi ma dhigi karayaa oo dowladda ma ogoshahay mise bliis isa jawaabo. Su-aasha way khuslisay saaxiibkay, yacni saaxiibkay wuxuu la jeedaa ninkayga ya before intaysan xaas iyo ninkeeda aysan noqon saaxiibkeedu ahaa, si yani qosolku waxaa iga keenay saaxiibkay waa yani qalad lii fahmin. Marka waxay sii raacisay ma dowladda ma ogoshahay mise bliis iiso jawaab, wallaahi buufisa ay ahaayo su-aashaan. Wax faninoy kusoo dartay waana qof cusub, sa micnaha magaca ugu qoranaaba fani ah. By the way, an mar wal muhiimadda waa inaan si su-aasha liiso weydiiyo aan ka jawaabo. So jawaabta haddii aan usoo laabto, horto haddii aad deganaashi rabta qadar waad degi kartaa, sidoo kalena sharcigaaga caruurtaada waxaaga waa lagu siinaa deganaansho, cid diidaysa malaha. Mostly processka iyo visa unbaad gudagalaysa hoosheeda. So hadduu ninkaaga ama seygaada uu yahayna macalin dugsi, meeshaan horta way jiraan madarasooyin mostly, laakiin madarasooyin iskool direct maahan, dugsi qur-aan ma arkinaani mostly ma arkin dugsi qur-aan toosa oo sidii oo macalcaamad iyo waxaas ma jir. Meeshaan maadaama waddan muslim ay tahay, maadigii iyo diinigii waxaan iskuulkii ka wada baxaan, ma garateen? Bas way jiraan adii waxyaaba hoos hooso ama meelo oo soomaalida amaba ama inuu sheekh laqab macalin la qabsado guriga oo dad wax ugu dhigi, way jiraan ayadana waxyaaba jira. Laakiin hadduuba asiga kuwa waa inuu imaadaa, sidoo kale sida hore uu sheegay dadka oo diintana mostly waxay marayaan wasaaradda awqaafta, wax adiga iska samaysanaysa oo iskligaa ismaamulaysa meeshan lama ogolo. Wixii u baahan tahay mar walba dowladdu waa inaa martaa, xeer hoosaad wax lama jirto. Dowladda maraysa haddii oo wasaaradda awqaafta imtixaanka ka qaado oo lagu ogaado ayagaaba qalaas, ayagaaba laga yaaba inay meel oo madarasa ama qur-aan meel wax lagu barto ayaga inay ku dhiiyo. Marka ayadana waa sidaas su-aashaas jawaabteeda. su-aalaha way badan yihiin, su-aasha kale aan gudagalo. Asalaamu calaykum Bashka, waxaan ku weydiiyey su-aal, waxa ii xareysan fiiso, waxaana ku shaqayn doonaa bas ardayda lagu qaado, marka shaqada waxay bilaabane soo qaadista ardayda subaxii ilaa duhurkii, marka waqtiyada kale ii hadhay maan ka shaqaysan karaa magaalada mise shirkadda ay keentay keliya u shaqaynaa, midda kale ma hela shaqo duhurkii ilaa habeenkii, bliis iisoo jawaab, waxaan ku jiray videogii hore soo duubeyse, kana kama arag jawaab, marka iisoo jawaab. Waalaikum salaam, sorry ha brother, saa hore idin kugu sheegay videoga horena ku sheegay su-aalaha, mar walba haddii aan markaan soo qaadan mar kalean soo qaadan doonaa, idinka mar walba comment idinku soo qora. Su-aashan jawaabteeda hadduu waa su-aal idan aada u wanaagsan, wuxuu yidhi waxaa ii xareysan fiiso already bas aan ka shaqeeyay, lacag la waaya, waana imaaday. Haddii aan imaado inta oo duhurkii suu sheegay, waa nin xog badan og yarkaan suu comment kusoo qoray, yacni waa ii xareysan tahay. Waxaan rabaa markii aan inta xilliga nasashada si part-time kale aan shaqo kale u galo. Horta brother, saa sheegtay waa ra'yi fiican, way fiicnaan lahayd, laakiin meeshaan dalka Qatar saad ogtahan waa dal aada u kulul, xilliyada duhurkii xitaa meelaad ka shaqeyn karta ma jirto. Haddii aad shaqo gala xataa waa raadin aad dhihi lahayd, oo option ama part-time laba shaqa isku qabana aad dhihi lahaydba, waxaa kuu diida ama kaa hor istaaga waxay tahay waa meel kulul, xilligaasna waa la nastaa mostly meelaha, xitaa shaqooyinka xafiisyada kulli waa la xiraa that time, waa xilli nasanya aa la jooga, xilligaas waa la nastaa. Teeda kalena laba shaqa iskuma qaban karisid, waayo tan intaa kasoo dahdo laguma sugaayo, marka ninkii laba deri dab isla saarta maxaa la yidhi, midunbaa buraysama. So mostly meeshan hal shaqo unbaa toos loogu shaqeeya, halkaas shaqo part time, laakiin way noqon kartaa shaqo online amaba shaqo waxyaaba kale aad ka samayn kartid oo internetka, social media waad ku shaqeyn kartaa, laakiin laba shaqo, laba shirkadood way kugu yaraadkaanaysaa. Haddii ay dhacdo xitaa
مستلي هو يرد كانيسا سو ان سي غودا قال سؤاشي ده كلي دات كان نيرسي اه ان اي قادنيسو ايان مقلي قدر صاحب ما كلا سوتا ان ان سو ابلاي غري ايان ربا جواب كسوبي برادر هرت اكو سلاما marka horto way jirtaa had maalmahan waxyaaba magaalada dhexdeeda soo dhaxayay ayaa jirta shaqooyin oo nursing ah oo dhanka dawladda ka socoto mostly xogaha qaar ka noocaas markay wax soo baxaan fursadaha mostly way dawladda Soomaaliya loo gudbiyo sabab xogtaasna waxa aad noogo roono aad u hayo wax information la dalkii dadka joog mostly anaga maadaama aan shaqo ku mashquulsanahay qof walba tiisa qorto ugu jirta so way jiraan laakiin full information sax kama hay laakiin wixii dheeri ka soo kordho oo qaabka loo helay fiisooyinkaas nursing insha Allah soo gan doonaa iyadana so su'aashii kale caawa waxa isku dayay dhowr su'aalood oo badan aan ka jawaabo su'aashii kale brother talk about next video weather of Qatar what like compare back to home weather with Qatar weather yarkan su'aashii English soo qoray yaani saa hore idinku sheegay weatherka qadar ka soo hada weatherka qadar mar walba dabcan carabtu waa loo yahay waa dhul shidaal iyo yaani dabcan mustan way iska kulushay inkasta iska kulushay ana hadda idin la hadlay video inta asameenay la AC iska damiyay habeenkii iska caadi waa laakiin mustan meeshan kulayl uu jira kulayl aad dareemaysiin aad arkaysan ma gaariga hadii aad wadatid mukeefa ku shidan AC wadata hadda shaqada joogti AC ku shaqeysa wadada inta socotid ma bidid arkaysin kulaylku wuu jira laakiin waa alaab aan bixinin banaanka suulaha daagash AC ku shidan so kulaylka meesha normally waa lagu shaqeysta waa wadan hormari waaye marka kulaylka wax ma maahan waa just ma dareemayso anaa kulayl nagu ma dhaco kulayl bas markaysan so mid kale su'aash kale aan gal u dambeeyay sayilta su'aashana ku soo xiri doona ma sha Allah bashka walaalo bashka hore u soo walaal waxaan ku weydiyay waxaan ahay macallimad quraanka iyo culuumta shariicada dhigta shaqo ma ka helaya qadar ii soo jawaab walaal ka su'aashan mustali dadka culuumta iyo yaani diinta mar walba waa su'aalahoodu waa isku wada mid waa ka helaysa shaqorta meesha ma ka hela hadii aad saa hore idin kuu sheegay whatever you are doing yaani shaqo nooc kasta taqaanid meeshan waad ka helaysaa laakiin shaqada mar walba waqti iyo nasiib iyo waqti ay qaadanaysaa sidoo kale shaqada ahdii ay noqoto dhanka diinta iyo culuumtaas ayadana mar walba waxaad maraysaa wasaaradda awqaafta intaad aan cod diina aqaana intaad dhahdo iska imaado yacni ma jirtaba inaan meel oo mandugsiya samaysana ama waxaa bara ama saam ma dhihi kirtid so mar walba saan hore idinkuu sheegay videogeen hore noogu hadlay kan haddana ku sheegay su'aashii kisii horeysay so mar walba saa idin sheegay dadka diintii mar walba waxay marayaan wasaaradda awqaafta laakiin waxa ka horeysa intaa waxaas dhan marin inaad adig imaad markaad imaadid wasaaradda awqaafta waa tagaysaa way ku imtixaanayaan haddii adaataam aad ku najaxdid imtixaankii waxaas khalaas maasha allah ilaahay farij kuu furay saas ayaad ku shaqo galaysaa marka waa saas waa shaqo horta qof cid kama istaago ma jirta marka wakaas mid kale abuu marka hore waan ku salaamay qadar shaqooyinka laga shaqeeyo ragga iyo dumarka ma la siiyaa mise shaqooyinka qaar waxaa jira ragga bas loo ogol yahay mid kale ani shahaado dugsi sare ayaan haystaa shaqo fiican ma ku heli karaa ii soo jawaabo abuu allah ku xifdi ku xafido waan damacsan tahay aamin adigana sidoo kale allah ku xifdi waa ala mudan ha dabcan hadii aad horto mostly saayid in kugu sheegay dumarka arintoodu waa gooni iyo rag way ka duwan cos dumarka waxa adkeenaa waxa way maadaama dalku u yahay dal muslim ah gabadhay mostly waa inay family ay xaqan ka taqaana ugu soo horeeyo yani kiwayo kiligeedna maday karta so aad mostly waxaad ku dadaashaa haddii aad xaggan imaanaysid ood gabar tahay in family ama araadisid lama weynaayo soomaali badana xaggan degan familiyaadka mostly dee waa la siiqaana qaraabadu waxa dhahaysaa intaan magaalada wax ka helaayo haddii laga yaabo xataa haddii aad markaad family aad ku soo degta aad shaqo hesha shaqada aad ka shaqaynaysa inay ayo guri ku siiyaan kambaniga marka guriga lagu siiyaa markaas waayo kambaniga lagula xisaabtamaa kambaniga wuxuu yahay guriga gabdhahana geesi u degan yihiin gabar gabar la isla degay so marka taas waa la ogoli laakiin adi kiliga waan degaa hadii aad dhahdo guriga kareysana kirida kuu qaali kugu noqonaya sidoo kalena ma la qabsan kareysa guriga iska boodan badanaan wiilna separate aloo degaa gabdhahan gooni waay marka laakiin gabar gooni badanaa u degaysa ma jirtaba mostly
فاميلي ام بي قبلها للدكيين سو so, ادواك انت سكسو قبل قبل ما تسال هنا ان شاء الله فيديو وفيديو وحكايه وحكي كلو ديري وزا جوابي دونا adiga idaawana hadii aad jeclaanad wax ku su'aal ku saabsan oo dheeriya su'aalaha hor u daawada su'aalaysu isku soo noqon su'aasha hadii aad adiga su'aal qabtay ee ku jirtay fiidiyowyaasha aan hor u soo sameeyay isku day inaad bedesho ama su'aal adiga oo xagga ka socota inaad soo weydiiso waa hadii su'aalaha isku ay kaadaan annade kulli hal su'aal boqol waxaan hor ugu soo jawaabay soo ma qaadanayo marka wax hay loobin fiidiyowgan inaad asxaabta kale la sii sheeg gareysan laga yaabaa dad badan oo u baahna xogta inay ka faa'iidaan marka waxa idin leeyahay والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته peace and love نودعك شغل